habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada caawiya caalamka waxaan ahay cabdiraxmaan badhaan wararkana waxaa ugu waaweyn gumbaad qoon yar socda ayaa kiniisadda ingiriiska ku micnaysay dhibaatada deegaan ee ka taagan nigeria bb cda ayaa samaysay baadhitaan gaara waraysi dheeraad ah ayaanu idinka haynaa xaaladda saliidda ku qubanaysa nigeria wararka kalena waxaa ka mid a tallaabo taariikhi ah oo goorteedii ah ayaa aqalka wakiilada ee maraykanku ugu codeeyeen inay u aqoonsadaan gumaadkii dadka armeeniyiinta ah ee qarnigii hore xasuuq turkiga ayaa sheegay iyagu inaanay macno ku fadhiyin caawana waxaanu eegaynaa hab cusub oo lagu helayo laguna burburin karayo miidhooyinka caalamka markii aan waddan ka nimidna shaqadii ugu horreysay ama shaqooyin kugu horreeya qabtay waxaa ka mid ahaa inaan ka shaqeeyo beero aan guro midhaha bahalkan stroberga la yidhaahdo oo tamaandhado kale ah geeljire xamaal iyo shaqaale beereed ayuu soo maray toddobaadkanna waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qofka madow ee ugu saamaynta badan dalkan uk waraysi ayaanu idinka haynaa maamulaha shirkadda world remit ismaaciil ibraahim axmed kala soco b b c news soomaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa b b c london caawiya caalamka baadariga ugu sarreeya kiniisadda england ayaa sheegay in dhibaato deegaan ay ka dhacayso gobolka balayse ee koonfurta nigeria isagoo waraysi gaar ah siiyey b b cda kaasi oo qeyb ka ahaa guddib baadhaysay saliidda ku daadatay gobolka niger delta oo ah dor john sanuto ayaa sheegay in shirkadaha saliidda looga baahan yahay inay joojiyaan dhaqanka buuri laba wajiilaynta ee ay nigeria ka wadaan faadimo macalin ayaa ka warramaysa halkani mar waxay ahayd deegaan barwaaqo ah balse saliidda ku qubatay ayaa burburisay xeebtan waa shidaalka xitaa haddii aad haleesho inaad kalluun dabato lama cuni karo in yar ayaa fiican waana inta aan cunno kuwana madaxa oo keliya ayaa ka haray waa dhuuban yihiin hilibna ma lahan way nagu adag tahay inaan quudano bayelsa waa halkii ugu horreysay ee shidaalka nigeria laga helay kontomaadkii si weyn ayay u beddeshay nolosha bulshadan biyaha iyo halka ay maraan gobolka bayelsa muhiim ayay u tahay sida ay dadka u nool yihiin halkan waa halka inta badan cuntadoodu ay ka timaado shidaalka ku daatay waxay u tahay musiibo ma ahan oo keliya dhaqaale ee waa caafimaadkooda sida laga soo xigtay guddiga shidaalka iyo deegaanka bayelsa uu guddoominayay mas-uul sare oo ka tirsan kiniisadda england shirkadaha shidaalka iyo ugu dambeyn mas-uul ka ah dhibaatada deegaan ee halkan waxay doonayaan sharci guud oo lagu soo saaro waad garan kartaa dadku waxay aad uga hadlaan hoosu dhaca deegaanka waxaan qabaa in ereygaasu yahay mid aad u jilicsan sida aan ku arki deegaano fara badan iyo nolosha ay dadka ay ku nool yihiin waxaad arkaysaa in dhabtii arrintani tahay xasuuq ba'an oo deegaanka loo geystay shirkadaha shidaalka waxa ay sheegeen in burcadda ay waxyeeleeyeen dhuumaha saliidda ololeeyayaal deegaanka ayaa aaminsan inay og yihiin waxa keenay dhallinyaradu way caraysan yihiin jaamiciin dhinac kasta ayaynu haynaa waxaynu haynaa dhallinyaro rag iyo dumar oo xirfad leh dadka dhib ayay ku jiraan waxaan aragnaa in saliid cayriin ay dhulkeenna dhex marayso ugu dambayn kama faa'iidaysanayno hantidan guud sidee uga file in dadkan u badbaadaan tobneeyo sano ayuu shidaalku ku qubanayay gobolka niger delta iyadoo bulshada caalamka ay meel kale ku sii jeedo haddana ma cadda cidda xoojinaysa xerarka cusub ee guddiga balse haddii aysan waxba isbedelin mustaqbalka jiilka soo socda ee halkan uma muuqato inuu kor u kacayo aqalka wakiilada ee maraykanka ayaa si aqlabadeed leh ugu codeeyay in xasuuq loo aqoonsado dilkii hal milyan iyo badh armeeniyiinta xilligii boqortooyadii cismaaniyiinta intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka tallaabadan ayaa dad badan u arkaan inay tahay mid lagaga jawaabayo weerarka turkiga ku qaaday waqooyiga suuriya farxaan jimcaale ayaa inoo haya warkan The question is on adoption of the resolution. Members will record their votes by electronic device. This is a 15-minute vote. waxay ahayd codayn ballaaran oo taariikhi ah.
415 oo taageeray qaraar u aqoonsanaya xasuuq dilkii ballaarnaa ee armiiniyiinta qarni ka hor loo geystay. 8 sano oo laga soo bilaabo 1915 waxaa lagu qiyaasay in 1,000,000+ armiiniyiin ay dhinteen xilligii boqortooyadii cismaaniyiinta. Turkigu mar walba waa uu beeniyaa eedeymaha xasuuqa. Waxay sheegeen in Turkida iyo armiiniyiintuba ay u dhinteen dagaalkii koowaad ee adduunka. Dowladda Maraykanka waa ay ka leexan jirtay inay si rasmi ah u aqoonsato wixii dhacay, iyadoo ka cabsi qabtay xiriirka Turkiga inuu xumaado. Turkigu waxay dadaal badan ay geliyeen Capitol Hill si ay uga dhaadhiciyaan in Kongreesku aanu ansixin qaraar sida midkan oo kale. Jawaabta ka timid Ankara waa wax la filayay. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in codku uu ahaa mid dhaawacaya xiriirka labada dal. Waxay ugu yeereen xilli aad u nugul. Waxay ku tilmaameen codka tallaabo siyaasadeed oo micno aan lahayn. Waxaan u aragnaa eedaynta naflagaadadii ugu weyneed ee ka dhanka ah dadkeenna. Baarlamaanka Turkiga jawaab degdeg ah oo ku habboon ayuu ka bixin doonaa tallaabadan oo ka soo horjeeda xaqiiqda taariikhda oo lagu gaaray walaac gudaha ah. Waan ogeyn in loo diyaar garoobayo. Laakiin tallaabadan waa looga dabaaldegi doonaa Armiiniya, halkaasi oo maalinta xuska xasuuqa ay tahay fasax bisha Abriil oo sanad kasta la qabto. Kumaan kun ayaa isugu yimaada xuska caasimad Yerevan. Armiiniya mar walba waxay sheegi jirtay in dilka dadkeedii uu ahaa xasuuq, waxaana sheegashadaasi aqoonsaday 30 waddan oo kale. Codaynta ayaa ku soo beegatay 3 toddobaad kadib markii Turkigu uu qabsaday waqooyiga Suuriya oo weerar uu ku qaaday dhulka ay haystaan Kurdiyiinta. Aqalka wakiilada waxa kale oo ay ansixiyeen sharci cunaqabateyn ku soo rogaya saraakiisha Turkiga ee ku lug leh weerarka. Ma kala cadda in tallaabooyinkan midkoodna la horgeyn doono aqalka sanadka. Sida madaxweynihii ka horreeyay Barack Obama, madaxweyne Trump waa uu ka gaabsadaa inuu u isticmaalo ereyga xasuuq dilalkii dhacay. Laakiin codayntan taariikhiga ayaa ka dhigaysa xiriirka Maraykanka iyo xulafadiisa waddanka NATO u dhaxaysa halkii ugu hooseysay abi. Wararka kale caawana waxaa ka mid ah kadib 2 toddobaad oo barnaamijyo waaweyn ay ka socdeen Lebanon, jidadkeeda waaweyn ayaa dib loo furay. Bangiyaduna waxay sheegayaan inay shaqadii dib u bilaabi doonaan Jimcaha. Madaxweynaha Lebanon Michel Aoun ayaa weydiistay ra'iisul wasaare Saad al-Hariri inuu Oshalis Casle inuu sii joogo xukuumadda si uu u sii hayo buli. Sarkaalku dhow Mr. Hariri ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii joogo jagada haddii golaha wasiiradu yihiin buli xirfadlayaal oo ay dhaqan gelin karaan isbeddel dhaqaale. Goobaha lagu ilaaliyo dadka qoomiyadda Uguriska ee lagu hayay gobolka Xinjiang ee Shiinaha ayaa qarmada midoobay cambaaraysay. 23 dal oo reer galbeed u badan ayaa taageeray war saxaafadeed lagu cambaariyay xaaladda xuquuqul aadanaha ee halkaasi ka jirta. Safiirka Shiinaha ee qarmada midoobay ayaa dhankiisa sheegay inay la dagaalamayaan argagixiso. Kooxaha xuquuqda aadanaha, kooxaha u dooda ayaa iyagu waxay leeyihiin in 1,000,000 oo qof dad gaaraya oo guura iyo muslimiinta kale laga tirada badan yahayba xeryo lagu hayo aanay ka bixi karaynin. Siyaasiyiinta dalkan UK ayaa u diyaar garoobaya doorashada guud ee December kadib markii la isku raacay fikirkii ra'iisul wasaaraha oo ay taageereen xisbiga shaqaalaha muqaaradku. Doorashadu waxay ahayd in la qabto 2020, laakiin shalay ayaa baarlamaanku isku raacay xeer cusub oo taageeraya in doorashada la qabto si looga baxo in ismarwaaga Brexit. Waxaa la filayaa in doorashadu ay dhacdo 12 December. Spain waa dalka ugu tirada badan ee xubnaha jidhka bani'aadamka deeqahan loo bixiyay caalamka oo dhan, taasina waxa uu sabab u ahaa leeyahay nimaan la dejiyey oo qaadanaya qof walba inuu isagu doorto inta uu doonayo inuu bixiyo ama uu bixiyo xubin ka mid a jidhkiisa. Laakiin cadeymaha laga helayo dunidu waxay muujinayaan in sharciga uu la bedelo oo keliya aanay keenaynin in xubno badan la bixiyo. Laakiin Spain oo 30 sano ka hor laga bilaabay ku deeqista xubin jidhkaaga ka mid a waxay noqotay dhaqan muhiima. Aisha Afrax ayaa ka warramaysa. Waqooyiga magaalada Barcelona waxaa ku yaalla isbitaal qayb weyn ka qaatay xubnaha deeqda ah ee dalka Spain. Val de Hebron wuxuu hormariyay doorka dhakhaatiirta markay noqoto isku duwidda xubnaha la tabarucayo iyo bukaanada loo gelinayo. Waaxda gargaarka degdega ah Dr. Alberto Sandiumange ayaa ka howlgalaya. Haweeney ayaa u dhimatay xanuunka shalalka, qoyskeeda ayaana aqbalay inay xubnaheeda ugu deeqaan dad kale.
waxaan u baahannahay inaan bukaanada mid ula hadalno iyo inay ku habboon tahay in xubnihiisu uu ku deeqo. Mararka qaarna waa inaan kala hadalnaa dhakhaatiirta ku takhasusay kansarka ama kuwa daryeelka degdega. Dhakhtar ahaan way noo fududaanaysaa inaan go'aanno caafimaad ka gaarno. Bilo yar ka hor, Jemma sidoo kale waxaa ka dhintay ninkeedii. Dhiig ayaa maskaxdiisa ku furmay, wuxuuna badbaadiyey nolosha 3 qof oo kale. Waa waxa ugu horreeyay oon islahaa, aan dhibaatadan wax ka baranno, waana waxa aan carruurteeda u sheegay. Aabaha qof kale ayuu ka farxinayaa. Dalka Spain ayaa ah dalka ay dadka ugu tirada badani ay xubnahooda ku tabarucaan dunida. 500,000 oo qofba, 48 ka mid ah ayaa xubnahooda dadka kale ugu deeqa. Sidoo kale waxay shaqaale khaas ah tababarayeen in 30 ka badan si qof kastaba uu u fahmo muhiimadda ay leedahay in xubnahooda ay ku deeqaan dadka kale. Guushan Spain ayaa ah mid dadweyne, balse nidaamka caafimaadka ee dalka ayaa sidoo kale caawinaya dadka doonaya inay xubnahooda ay u hadiyeeyaan bukaanada kale. Waxaan aaminsanahay in dadweynaha Spain ay hormuud ka yihiin markay noqoto tabarucaadda xubnahooda, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin in haddii aad xubnahaada qof ugu deeqdo, iyagana waa loogu deeqay. Qofka qoyskaaga ah wuxuu fursad labaad siiyey dad badan oo uu ka farxiyey, sidoo kalena waxay iyaga ka caawinaysaa murugada. Waxaan dareemaa in ninkeygii uu dad kale ku dhex nool yahay. Weli waxa ay noo soo socda caawa oon idiin haynaa qaybaha dambe ee barnaamijka hab cusub oo lagu helayo miinooyinka caalamka oo lagu baadhayo. Qatar yar oo nasashada kadib ayaynu dib u kulmaynaa. Weli waxaad daawanaysaan caawiya caalamka anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan idin la socodsiinaya ballaarid xusuusiya wararkii ugu waaweynaa. Gumaad qunyar socod ah ayaa kiniisadda Ingiriiska ku micnaysay dhibaatada deegaan ee Nigeria sida aad ku daawateen waraysigii uu BBC-da siiyey madaxooda. Aqalka wakiilada ee Mareykankuna waxay u codeeyeen tallaabo taariikhi oo goorteedi ahba la leeyahay. Waxay u aqoonsadeen gumaadkii dadka Armeeniyiinta xasuuq qarnigii hore ay u dhacay, laakiin Turkiga ayaa arrintaasi ku gacan saydhay. Ismaaciil Ibraahim Axmed waa maamulaha shirkadda xawaaladda lacagaha ee World Remit. Todobaadkan ayuu ku guuleystay inuu noqdo qofka madow ee ugu saameynta badan dalkan Ingiriiska. Ismaaciil waxa uu yaraantiisi ahaa geel jire, mar dhexana waxaaba uu noqday xoogmaal iyo shaqaale beereed. Maxamed Xaraare ayaa uga sheekay noloshiisii markii uu dalkan Ingiriiska yimid iyo sida uu waxa uu doonayo mustaqbalka u qabto. Markii aan waddankan imidna, shaqadii ugu horreysay ama shaqooyinka ugu horreeyay qabtay waxaa ka mid ahaa inaan ka shaqeeyo beero, aan guro midhaha bahalkan strawberryga la yidhaahdo oo tamaandhado kale ah, oo ahayd shaqadii iigu adkaydan weliga qabto. Waayo waa shaqo aad maalintii oo dhan foorarayso oo aad markaad bahalka la gurayo ama aad gurguranayso markaa dhabarka kugu jabaya. Shaqada adag baan ka doorbiday inaan cayr qaato berigaasi. Marka dhalinyarada maanta iskuulada iyo jaamacadaha ka soo baxa ee u haysta ceeb shaqooyinka noocan oo kale, waxaan leeyahay cisiga iyo sharafta waxay ku jiraan shaqada muruq ee tan oo kale ka doorato shaqa la'aan, shaxaad iyo
إن العيد صار كواهاتو أنت أيضاً أساس شركة وول ريميت وحلقة إري شقاة تهيس UNDP ذا سبب تلعب دي عن كل غير مركي عن شغلة قبل عبي مشروع UNDP حوالا ذها إيروبي تاسو مصو ماسو بأني كتشيري مركا دادك قارنا ويكا غيب قاتين مصو قارنا ويكا إندا قصدين أنيقو مركا نباتدي ميشي تالي أركي وحانو بريرينا سيريقا كوافو فوحكا قبتو أنيقو أركي إنا شقدي لكواي كريو نباتة بضنا إيقا يمارسو مشروع للدوني ينسو مارلو شقيو نباتة منو لهابوها ومرك الدمن اللي أورني صور ده مصر الصميسة هلك قلدي للدوري وحاي نقرأ الشقية يجوا مصر قني سميني ده شبيه بدنا ده كوه حس سميني إمك واحد كم تهاي ده كأوجس سامين تبعن إيه مدو يكون على ذلك الإنجليز سيد الدوني سينا سامين تادو استعمارش بهدي عن سامين لا يوسيلين محادون يا إنا سامي يوكر وحوي شركة دي ما توي ويناتي وحان كنت رجلا يوم وضع بريهانين عن فاونديشن كالصميو كشقين يسوي حيالا يكبذين وحبر الشضو ونرجين يو يناي دادك صومالي دي حسو كلين دوت لابو أما سدح قضب محادث لي ذا دلين رادا ويكا قد ينكرام دلين رادا انتو حيكا قد ينكرام وحوي إنا شقاء دقو هدي لوبا هدو مرقاك دي استعماريسو استربرون ما هي حتى شقة حمالي سنة وقت شقي كوني تا دليل ده حلا يمرك وحنا العيب تو أرك الثاني لقى عندك شقي ستة وحوي وماها تكرنوا حوي حارنتي حلانت حلاش يعني سكينة كاني هكفكرون المحل ما انتقطع ويا هي بشي مارس سنة كان دوفان هير كده سرهيو أيها كل عي كل فتي برتماه دلك موزامبيق تاسو سامين بني آدم كوي على تدلك يو بني آدم كهلك أسكنه إلا ما سيمبابوي قاعدين ملاوي وحكون إنتي تدك بدن كون قف يدو أي صدح لوطن أي كعذيب على إلا ببليون أو دولار أو كرجال إلا كارسيو إيديا ودوفان تما قاعد أيه دوفان تيجو ترهد أبد أي كده على قيبها كونفرد أي دلك موزامبيق أيه ولي لدى على دعية سامين تدوفان تاسو كرهب تسديد بلوت كدب حالها هالكي مريان هتبع بيهان او مركي هرات لماشا سببايا ايا حد دا ايدا تكونو ليهين تدو بالكدب دوفان تي ايداي مغالا دا بيرا حد دا وحاي سكوب بدشي غوب غناعسيقا كلونكو وهير ساركا مرايو بالسا مغالا دا ولي وحالاقارك كراسا مين تي اي دوفان تكو يالتاي داد كاكونو المغالوين كيسكورارنكا اه ولي واي ديباتون ايان Mozambique with its long coastline has always been dalka Mozambique xeebihii sara dheer waligoodba way u nuglaayeen duufaanada dadka magaalada Beira ayaa noloshooda dib u dhisaya balse sida la arki karo waxay isticmaalayaan isla agabkii ay duufaanadu burburiyeen that couldn't withstand the cyclone kaso kabashadu ma aha mid sahlan balse taa waxa uu sii dheer dhibaatooyinka bini'aadamnimo Elsa Kolher kaliya waxay duufaanta ka soo baxsatay iyadoo wadata warqadaheeda aqoonsiga iyo buste lix bil kadib halkan ayaa la dajiyay mar kale ayay guri dhisanaysa balse wali ma hilmaami karta dhibaatadii ay soo martay Allaah ayuu ku xiran tahay waan isleeyahay gurigu uu adkeysan karaa laakiin Allaah ayaa na caawinaya sidii uu markii horeba noo badbaadiyay dadka halkan jooga oo dhamee cabsi ay ku nool yihiin markasta ay dabeyl dhacdo ilmahaygu waxay leeyihiin hooyo duufaantii ba soo socotay aan orodno waxay ku nooshahay mid ka mid ah xariyaha dib u dejinta ee ku yaala bartamaha Mozambique boqolaal qoys ayaa wali ku nool teendooyin bac ka sameysan iyagoon haysan adeegyada aasaasiga ah خبرada ayaa ka digaya in duufaanada sida Idaaya ay noqon doonaan wax soo laabta isbeddelka cimilada aawadood balse dadka ugu saboolsan dunida ayay markasta dhibaato ku habsataa
shaka kuma jiro in ay mas'uuliyad weyn saaran tahay wadamada soo daaya kaarboonka tirada badan lacagta ay dhiibaan marka ay dhibaato dhacdo kuma filna marka waxa ugu sahlan oo ay sameyn karaan waxa kamid ah inaan dabeecadeennu u aragno sida saaxiib geedaha iyo bacaadka haddii aanan haysan lacag aan ku dhisno derbiyo waaweyn oo dadka lagu badbaadin karo sida dalka Netherlands ugu yaraan waa inaan ishagaajinaa oo aan joojinaa xaalufinta lacagta aan haysanno aan ku samayno wixii karaankeenna ah duufaanta idaay ayaa ilaa iyo hadda wadnahooda ku taagan iyadoo Mozambique ay ku dhaceen shan duufaan oo xooggan 20-kii sano ee u dambeeyay ayay carruurtani war u hayn sida uu mustaqbalkoodu ahaan doono haddaynu eegno wararka ciyaaraha ee caawa waxaan ku bilaabayaa kubadda cagta kooxda haysata koobka English League Cup ayaa 8-da dambe gashay 2 gool ayaa uu keenay Sergio Aguero oo u horseeday inay garaacaan Southampton 3-0 ku garaacaan Leicester iyo Everton ayaa labada kooxood ayaguna soo gudbay caawa Liverpool ayaa Arsenal la ciyaareysa Chelsea na waxay barti gelinaysaa Manchester United Barcelona ayaa dib ugu soo laabatay hoggaanka La Liga ee dalka Spain 2 gool oo u dhaliyay Messi ayaa ka qayb ahaa guushoodii weyneed ee Real Valdito ay 5-0 kaga badiyeen dhanka Serie A-ga ee Talyaanigana haddeenu eegno hoggaanka waxa qabtay Inter oo Juventus kor u dhaaftay Romelu Lukaku ayaa dhaliyay goolkiisa 7-aad ee xilli ciyaareedkan iyagoo Brescia kaga badiyay 2-0 Cilmi baarayaal ka kala yimid dalal kala duwan ayaa ka shaqeynaya qaab cusub oo lagu heri karo miinooyinka ka hor inta aanay qarxinba laakiin waxay dhibaato ka taagan tahay sidii tiknoolajiyadaasi u shaqeyn lahayd hadda arday ku sugan Mareykanka ayaa qarka u saaran inay xal u helaan Maxamed Xaraare ayaa miina baarkaasi eegaya saddex sano ayay qaadatay in la soo saaro laakiin ardayda maxaadka farsamada Worcester ee Mareykanka waxa ay sheegayaan inay guul weyn gaareen waxa ay sameeyeen gaari iyo drone wada shaqeynaya oo baadi goobaya isla markaana burburinaya qaraxyada qarsoon gaariga ayaa arkay calaamadaha miinooyinka kadibna waxa uu garab ka helaya drone-ka oo jawaano ku duldaadinaya si miinadu u qaraxdo waxaan rumaysannahay inaan nahay kuwa ugu horeeya ee sameynaya drone-iska robotka marka la eego miinada dhulka ugu horeyn waa qaybta antennada kadibna waxaan ka shaqeynaynaa qaybta soconaysa hadda waxaan isku dayaynaa inaan isu keenno gaarigu waxa uu isticmaalayaa garaadka macmalka si uu wadiiqada u qorshaysto kolka uu halista dultagana waxa uu ku daadanayaa rinji calaamadinaya dabadeedna daroonka ayaa isna isticmaalaya garaadkiisa macmalka ah si goobtaasi uu u garaaco cilmi baaristu way jirtay waxaana la isku dayayay in la ogaado sida baahida drone meel sare ay noqonayso iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay goobta uga soo bixi karto iyaduusan qarax gaarin miinooyinku waxa ay shaqeeyaan ilaa 50 sano qaraxyada qarsoonna waxa ay dilaan ama dhaawacaan ilaa 20,000 oo qof sanad kasta dad badan iminka waxa ay ku tiirsan yihiin qalab gacanta lagu qaatay iyo ula dhaadheer si ay u badbaadaan way caddahay inay fiican tahay in la hayso robot samaynaya cilmi baarista miinooyinka dhulka intii bini aadan uu dhul miino ku jirto ku socon lahaa qarax runa ma aanan isticmaalayn ardayda mid beenaha ayay samaynayeen militariga ayaan u sii gudbinaynaa dhulka miinadu ku aasan tahay qalabkani waxa uu si buuxda u howlgali karaa ilaa horraanta sanadka dambe waxaa la rajaynayaa in gaarigan iyo daroonkan lamaanaha ay gacan ka geysan doonaan badbaadinta nolosha dad badan sannadaha soo socda caawana waxaan idinkaga tegayaa oon ku soo gabagabaynayaa xagga macmacaanka macmacaanka lagama weynaado waa macmacaan laysinse lagu xaragoonayo waa dalka faransiiska ayay ka dhacday halkani ma aha toddobaadka Paris Fashion Week laakiin halkani waa carwada 25-aad ee Paris Chocolate Fair baa la yidhaahdaa ama carwadii chokoladada halkaasi oo lagu soo bandhigay oo labis la gashan yahay oo balaadu ka waran chokolada laga sameeyey oo intaas oo 100 oo chocolate ah 2,000 xubno gaari ah laga sameeyay la isku xiray marka waxa weeyaan qofka gabigiisa wuxuu ku nashqadeysan yahay een chocolate oo waxa uu diyaar yahay inuu halkaas ku xaragoodo macmacaanka laftigiisa ayuu xidhay waa tahay een mar walba waxaad naga la socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC ni Somali halkaas oo aad ka heli doontaan muuqaalo falanqayn dheerada iyo wararka waaweyn si aad u hesho wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamka naga la soco BBC Somali Twitter iyo Instagram iyo waliba YouTube intaas ayaan caaw ku soo gabagabeynayaa anigoo Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo waa mahadsantiin